السلام عليكم ورحمة الله تعالى كسو دوادا إلسر أكاديميك أنا عبد الرحمن أحمد إلسر أي أنت بدن إذن لسعود سيا عشرة كسو أبسان ملتي ميديا ما أنت وحاين كبران دونا برغرام كان ليلة هذا ديفنسي ريزولفي ستوديو واح نوع يقود بيي أهنا برغرام مغالدة لغوها غاتشيو وليبا دينعا كالر كآدو قونا أكسن داتكا كالريستاء een programkan waxaan ugu horeyn baran doonaa een qaabka loo soo digo een kadibna waxaynu markaa u gudbi doonaa sida ee loogu shubo oo for free ah ama lifetime een laba hab ayaa loo soo digaa programkan een hab waxa weeye habkeenii ay walba aynu kula soo degi jirnay intii naga la socota een halkan Ilser Academy oo ahayd ay get inaad gasho een into BC dabadeedna aad markaasii si for free aad ku soo download gareysato programka click baynu siinaynaa dadna waxa ino soo baxay imika gudaha inuu galay een magaciisi iyo 16 uu yahay yaani wakii ugu dambeeyay uu ka dhigan yahay marka hoos weyn u soconayna een wuxuu noo sheegaya halkan xog information ku saabsan een RAM-kaagu inuu 8GB ahaado een ama ka badnaado hard disk-kaaga een 3GB marka kulliiba hard disk uu ka badiyo inta badan een marka qaybahaas inuu ka koobnaado baa ugu muhiimsan Windows 10 buu ku shaqeynaya sida xagga sare aragtaan een iyo Mac labadaba uu ku shaqeynaya een waxa weey 1GB iyo bad buu ku dhow yahay waa Huawei 64 bit weeye marka een waxaanu sameynaynaa insha Allah qaab kale aan idin tusaya marka hadii aan doonayno qaabkan markan ula soo degno kale insha Allah kan aan isticmaalayna intina kalena ka free ga ba isticmaali kartaa hab kale oo free ah ba jira halkaas ayno muxuu ahaay ku qoreyna marka sorry een waxaanu galeynaa website-ka marka blackmagicdesign.com oo marka een aynu ka helayno programkan Defense Resolve 16 oo aki ugu dambeeyay een waxaanu soo baxayaa marka halkan uu ka soo bixi doona een kan free ga marka bartan baad ka download gareysanaysa een laakiin waxa jira kan lacagta ah ilaa $300 meelaha ayay ku kacaysaa lacagtiisu een waynaga nimi waa kan Defense Resolve 16 een information ka halkan ku qoran waxyaabaha marka gudhiisa ku sii jira ku isticmaali karto waa free kani een hore u baad ka taabanaysaa halkan dhalo now ay ku qoran tahay ka kale waa $300 oo $1 la Defense Resolve Studio 16 baa la yiraahda een waxbuu dheer yahay xog badan oo marka kan aanu lahayn buu halkan ku jira waa kana marka xogto dhabay ku dhantahay sida daraadeed bay lacag ka dhigeen kana free ka dhigeen marka kan kale halkan u baad ka iibsanaysaa marka inagu maadaama inuu hadda iibsanayn een kaasad la digi kartaa een horo ayuu kaaga download gareysmaya laakiin si aynu kano free ah helo oo lacag aanay daba soconin ayaa waxaan tagaynaa halkan een ay gadin to the PC kan ayaynu click seenayna dabadeedna waynu yara sugayna een marku page-kan ino soo saaro halkan 10 second buu ku qabanaya 10 ka second marku dhameeyo ayaynu marka download een seenayna click baynu siinayna marka een cabaar baynu sugeyna dabadeedna wuu noo bilaabayaa marka ay een xogay skiima qaadato een waa kan noo soo saaray een 1GB iyo bad weeye marka start ayaan oranayna marka anigu ma baahni mar hore ayaan la digay een already xagan buu igu jiraa een marka xagii noo yaalay baan jeegina een waa kan qaabka loogu shubo marka
ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Asharkan asharka ku xiga ayaynu ku baran doonaa qaabka loogu shubo computerka oo free ah, sababtoo ah xoogay ayay qaadanaysaa marka ma rabo in asharku dheeraado. Asharkan ku xiga ayaan soo gelin doono, ayaad kala socon doontaan Barton Ilsen Academic, ayaad markaa kala soconaysaan. Insha Allah intaas ayaynu maanta casharkii ku koobaynaa, sababtoo ah casharadu haday dheeraadaan qofka xoogay bay khalkhal geliyaan. Inta aynu ku kulmi doono casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum. Fadlan subscribe, saar gambaleelka, furo la wadaag asxaabta. Waa mahadsantahay.